halkan sida aa u jeediinba waxaa yaala buug, buuggaas oo ku qoran magac qurux badan, magacaasoo ah gabadheyda Sucaad. Maasha allah tabaarakallah, magaca Sucaad meeshuu ku qoran yahay, ka kor waxaa saaran fiyoorayaal gaduudan ama caleemaha wax lagu qurxiyo. Soo meeshaas waxaa ku jiro sawirkeeda, maalintay dhalatay idoo baybi ee sawirkeeda oo loo sameeyey buuggan. Wax kale ma ahan buuggan, kofus daaq buug aa ku qoran oo ah afka Nederlandka ama Hollandeeska. Marka waxayna ka dhigan tahay Sucaad hal bil iyo maalmo iyada u dhiman yihiin ay dhalatay. Soo intii u dhineeday waxay ku qaadatay dhalada ilmaha lagu koriyo, oo ama dhalada haddii ilmaha ay wax u dhiman yihiin hooyada caloosheeda laga soo maxaal dhahay ay dhasho oo loogu dhammaystiro say bilaheeda ugu dhammaystirmaan. So insha allahu tacaala buuggan taariikh nololeedkeeda ku qoran. Waxaan maqli jira taariikhda ayaa ku xusaysa, waxaa xusay taariikhda xustay, waa sax. Taariikhda iyada isqorto aan maqli jira. Marka taariikhda iyada isqorto waxaa ka yacni hadda buuggan beejka iga soo jiitay waxaa qoray Bashiir Cusmaan oo abtigeed ah. Waxaan rabaa marka dhaqaatiirta qof kasta aa ku qortay waalidkood, maxaal dhahay ilmaha, qof kasta qofki soo booqdo, qof kasta maxaal dhahay gaaladana wayba ka dambeeyaan buugaagtan, laakiin annaga waxaan danayna ma ahan. Marka buuggan maadaama ay shalay bishii Oktoobar ay aheeda 7 ay dhalatay iyada, maxaal dhahayay shalay ay soo baxsato, waxay tiri buuggan 10 sano u jiraa, anaguna igu facyahay taagantaa, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa beejka iga soo jiita insha allah inaan idinkaaga akhriyo. Waa kan beejka abtigeed qoray, maasha allah. Wuxuu ku bilaabay 2011 Oktoobar 28-keedii, maalintaas ayuu soo booqday, waana waqtiga ay dhalatay. Waxay dhalan tahay 21 maalin markaas. Wuxuu dhahay Bashiir Cusmaan ah abti, taariikh mudan xasuus ayuu yiri. Waxaan u imaaday adiga Sucaad maqrib jimco ah, hase ahaatee jimcahaas caanaha way kugu yaraadeen, waadna iska oysay xusuuso sanada badan. Maasha allah, waa sax. Markii la dhahay taariikhda iyada isqoreysa waa sidaan oo kale. Buuggan hadda buug annaga oo yacni mar walba wax lagu qorana ma ahan, xataa sanadaha markay dhalashadeeda taa wax lagu qoro xataa maaha, laakiin waxaa lagu qoray marka ay dhalatay. Soo gaalada iyaga mar walbo way sitaan buugaag, hooyooyinkooda, aabayaashooda, ilmahooda buugaagay wada leeyihiin, laakiin annaga gaalna ma nihin, buugaagna ma qorno. Inkastoo hadda taariikhdaada hadaa qorta inaysa hadda diinta islaamka wax ka qaban, waa rajaynayaa, laakiin hadda annaga wax aan isku howlno oo meel noo yaala iyo maba ahanba, balse iidaa soo qaadatay maanta 10 sanaa jira ay tiri buuggaygana waa ila 10 jirsaday. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada baartayda Sucaad wax weyn ma ahaynin. Baluunyaashan hortayda yaal ama maxaa la dhahayay fiyoorayaashan halkan saarnood ujeedin waxaan soo gada ma ahan, waa waxaan gurigayga aniga ku quruxsado markaan wax samaysanaa, laakiin baluumadan waa halbaan, cashana waa soo siiyey, qolkeedan waa u hagaajiyey, daaseed intaasaa farxad ugu filan. Marka maasha allah tabaarakallah, soo dhadhawaada walaalahayga idin leeyahay maxaa la dhahayay cashadayni, iyo waxaan idinla qaybsan doonaa meelaha aadnay. Fiidiyowgana maxaa la dhahayay maantay oo maxaa la dhahay taariikhda ay jimco tahay hadda duubuu hakan, laakiin inshaallah waxaan qabtay iyo xalay cashadii iyo aan idinla qaybsan doonaa insha allahu tacaala. Maadaama xalay ay shalay baartay iyadoo xal casho jirnay, ma soo gudbi karin fiidiyowga, daawasho wanaagsan. Waa kanaha halkaana ka bilaabatay qolkeedii Sucaad waaye, waa usoo hagaajiyey. Muhiim ahayn inaa idin tuso go'ay uun baan uga bedelay, wax gooniyo haba yaraatee aan suuq inta tag usoo gaday waxaa ka jiro maxaa la dhahayay buufinka aa ujeediin ama baloonkaas. Halkan buugga aan haddaa idin akhrinayaa yaalo buuggan taariikhdiisana taariikh halkan ka soo yeerta ma ahan, waa taariikh aad iyo aad iyo aad maxaa la dhahayay farxad iyo naxdinba way iskula jirtaa buuggaas aan dhihi karaa. Marka waa kanaha qolkeeda saana uga dhiga ma ahan inaa qasab ma ahan inaa maxaa la dhahayay cunuga farxaddiisa uunbay ka mid tahay wax weynoo gooniyahoon u sameeye male.
casho uun baan aadnay, cashadiina sabaraysaanba kala kulanay. Fiidiyowga bilaaw ilaa dhammaad fiirso. Maqaayadii ayaaba sabaraysa nagu samaysay. Marka maanta jimcaha codka saaruu haayaa, shalayna aheeda maxaa la dhahay qamiisa beertaydeeda iyo dhalashadeeda. Ilaahay maxaa la dhahayay awlaada ha noo xafido, awlaadana ilaahay ha noo dhaafo. Marka buuggeedii leh halkaas ugu qurxiyay fiyoorayaasha aan gurigu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku jira maka islaaw janal. Gacan dheeraa idinku salaamay, seed tihiin maasha allah. Intaa kadib boorsada garabka markay ku jirto yaa waa in lays raacaa soo maaha yaa. Jaakadkana waa ujeedina umaleyna qaboobaa jiro, hooyaday ma joogto yurub yaa, yuu qaboo feeraha ka galaa. Marka soo dhadhawaada caawaa baxaynaa, caawa gabar shuushu la yidhaa guriga beertay ka ah maasha allah tabaarakallah. Waxay tiri caawa guriga cashada maya, cashada caawada banaanka waaye tiri. Marka insha allah waa taan is raaci jirnay, waa isla soo casheeheenaa soo baxa isoo raaca. Gacantan ku haayaa kaamirada waa ii jeediin isoo baxa ina keena. Iga raali ahaada haddii aad aragtiin fiidiyowga codad badan oo isdhaafayo, because waxa waaye fiidiyowga shalay aada howlo badan iska jireen. Fiidiyoyadu waa isku keekeena maanta oo jimcahan codka saaruha. Marka meelaha qaar way codaysan yihiin oo guriga xaal markaan ka bixino cashada aadayn oo kale codan markaan duubayay. Marka waa tanaha maqaayadi waa imaana sida arkaysiinba jidkan soo marnay dhac. Maqaayadi waa tanaha alqaym innaba caadi ma ahan. Marka laba baarta waaye, baartana waa iska sheekada iyo adduunyadan halkan boorkan ka muuqatay afaarahan dadada u yimaado, dadna cashadana hoolka gudaha waa halkan dadka iska faakaysaayo afaarihii arkaysiin oo meesha ku sawirnay iyo dadka rabaa halkan fariistaan. Maxaa la dhahay laakiin annaga gudaha usoo gudubnay. Waa kanaha maqaayadda hadda ka horna waa idiin soo duubay anigo xaliimayaasha iyo aniga casho maxaldhahay kasoo cuna meeshaas oon innaba caadi ahayn. Halkan quruxda badan ujeedino guduudka koray aadaysaa, laakiin annaga hadda korna ma aadin, diyaar ma ahana nala dhahay. Soo maqaayadan xal way naga yaabisay, innaba caadi ma ahayn. Sucaad sabarays ah innaba caadi ahayna loo sameeyey shuushu ayna filanayna cashadi kadib. Bal maxaa dhacay cashadi kadib? Bal adiga bilaaw ilaa dhammaad fiirso, maqaayadda saanay u qurux badan tahay, innaba caadi ma ahan. Fiidiyowga noo sii sheer garay, maxaa la dhahay bilow ilaa dhammaadna fiirso. Liketaada waa ii muhiim, subscribe hadaa ii ahayna dhac igu sii dhib ma leh insha allah. Farxadda ila qaybsi gabadheyda insha allah waa wax yaroo iska simple ahaa la dhihi karaa, daal iyo midna iyo ma jirin. Halkan waa kuwaana cashadii maxaa la dhahay buugaagtii iyo talabaadki waa taasaha. Xoogaa way iga xanuunsaneed xataa hergab iyo waa tana cashada quruxda badneeda waa la keenay. Hilib ari ha dhihin, kabaab ha dhihin, jikin ha dhihin, hilib kaleo dabka la saarsaaray asagana kuuskuusan ha dhihin, dacabitaanadii oo kala nuucaho maskaxda yaa de maskaxda ka dhadhamaya yaa kan see u sameeyanaan dhaha anay haddaan sameeya xataa saama iigu dhadhamaya ka dhacda. Marka waa kan abalki iyo adduunyadii oo asagana xumbaynaayo isla markaas lasoo shiiday casho qurux badan oo waxay ahayd aad iyo aadna u macaan badan ay aheeday. Marka farxadda mararka qaar way iska fiican tahay ilmaha fimilka in lala qaato, xaajiga oo shaqada ka joogo, abow calool kuus shaqada iska jooji, waa inaad tiraha caawa cawadayna. Haddii kale ma kuu garahayaan mararka qaar waxawaayaa waa ordayaan ma fahanta lugtaa laga qabtaa, gacanta hadaa ka qabowaysa lugta ka qabo, cawada waa cawadayna dhe. Caawa habeenkaagi ma ahan, waa inaa maqaayadana geysaa, waa inaa cashana soo siisaa. Haddii kaleentood yaa haddii kale gurigaa iska calool taagnaahe adigana iska uusbuurnaa busta hoostiis iska gal yaa maxaa ku kadeeda soo socodhe dharka u geli aba. Marka intaasna waxa waaye maxaa la dhahay guubaabinaan dhahaa ani kaftan ma dhahay, because dadka oo dadka waa kanaa is